waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qorbaha ay ku yeesheen waalidiinta. qabuuraha la saynsaabay saacad waliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray caadi iyo salaam weeye. qabuuraha la saynsaabay saacad waliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay si dhabah markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaani Soomaalinima aawe. magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabad la isugu keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Kan waa isku dagii koowaad oo sanadkan gudihiisa la sameeyay, waxaana shirkan soo abaabulay ururka Today oo iyaga sanad walba July ku qabta ciyaaraha Soomaali Week magaalada Toronto. Isku dayga rajada wanaagsan laga muujiyay haddii uu guuleysto, waxaa la filayaa inay Soomaalida caruurtoodu ay meel isku raacaan, waana shir bilow ah ay kasoo qayb galeen dhalinyaro badan oo qaarna halkan ay ku dhasheen qaarna ay ku koreen. Shirkan ayaa ku bilowday dhalinyaro gabdho u badan oo ku dhashay magaalada Toronto shaqooyin wanaagsan ku haysta magaaladan si ay tusaale ugu noqdaan dhalinyarada soo koraysa. Waxaan la kulmay dad fara badan oo shirkan kasoo qayb galay, ayaa la hadlay telefishinka caalamiga Universal. Waxaan ugu horeyn la kulmay Cabdirasaaq Cusmaan Maxamuud oo loo yaqaan Cadda oo ah gudoomiyaha ku day qaban qaabada shirkan. Cabdirasaaq, ugu horeyn kusoo dhawaaw telefishinka Universal. Waa kusoo dhawaaay mahad carab, asalaamu calaykum. Waxaan ku weydiiyey ulajeedada aad maanta u qabateen hawshan oo aad isugu keenteen dhalinyaradan iyo kuwa waaweyn, waa maxay ulajeedada? Ulajeedadu waxay tahay inay dhalinyarada waaweyn ay baraan wadada cad ee quruxda badan ay mareen noloshooda, xaq noqoto xaq waxbarasho ana ha noqoto xaq shaqaba, si ay u tusaaleeyaan dhalinyarada yar ee maanta soo koreysa da'doodu u dhexeyso 12 ilaa 16. Kulankani ma kulankii ugu horeeyey oo aad idinka samaysanba? Haa, waa kulankii ugu horreeyey ee aan sameyno, aanu ugu talagalay wixii maanta ka dambeeyaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan kulamadan oo meel kasta ka qabanno xaafadaha ku yaalla Toronto, si dhalinyarada degan ee successful ku noqday ama noloshooda ku guuleystay xaafada degan ay u caawiyaan dhalinyarada yaryar ee xaafada la degan oo yaryar oo soo koraya, inuu tusaaleyaan wax kastoo jira noloshooda, ha noqoto xagga waxbarashada, ha noqoto xagga conflict of interest wax la yiraahdo, iyo ha noqoto xagga la yiraahdo social skill ama dadka ula xiriiran. Cadda Soomaalida sidaad la socoto, baryahan wanaag aad u fara badan, bulshada caalamka inteeda badan ee keerada ku nool kuma ayna lahayn, bal kulankan aad maanta qabateen ma wiji cusub ayuu Soomaalida laga yaabaa inuu u furo beej cusub oo ay bulshada kula nooladaan? Waxaan isku dayeynaa in aanoon waddo cusub u furno dhalinyarada yaryar ee Soomaalida. Waxaa tusaale u ah dhalinyaradii hore ee guuleystay ay soo maray dhibaatooyin tiro badan. Alxamdulillaah, maanta way guuleysteen. Alxamdulillaah, maanta jaamacadoodu way ka baxeen. Alxamdulillaah, majoritigoodu waa shaqeeyaan. Alxamdulillaah, dhalinyaradaas waxaan rabnaa ee la nool society-ga Canadeeska oo shaqooyin wado badan ka haya waddankan in u hayaan shaqada waddanka Canada, laakiinse aysan marnaba gelin energy community-goodi ay ka dhasheen. Marka waxaan isku dayeynaa inaan dhalinyaradaas guuleysto maanta oo xafiisyada waaweyn fadhido oo waddankan Canada, ha noqdaan police, ha noqdo military, ha noqdo dhaqtar, ha noqdo pharmacist, ha noqdo dentist, ha noqdo lawyer, ha noqdo macallin, ha noqdo engineer, ha noqdo nin dowladda ka shaqeeyo, inay ummadda u soo laabtaan dhalinyarada yar, tusaaleyaan dhahan war waddadan maray, xaggaanan maray, saanan u guuleystay, saan haddaad samaysid waad guuleysanaysaa. Inta badan waxay farta ku gudan tahay waayadan in guryaha dowladda cadow laga guuro, marar badanna dad badan baa tusaale taas u soo qaatay. Marka maanta meetingkan aad samayseen, maadaama dhalinyarada inta badan ay ku nool yihiin guryaha dowladda waalidkoodii, ayaga tusaale ma ugu soo qaadateen in guryaha dowladda laga guuro? Annagu haddaanahay ururkan, ma farta kuma fiiqno arrimaha ummadda ay ku nooshahay.
waxaan rabnaa inaan caawino ummada meel kasto joogan waxa tusaale u ah maantay oo aan arki karnaa wasiirka arimaha wasiirka immigration ee Canada waxa la yiraahdaa Axmed Xuseen Soomaaliyo dhan waa taqaan dunida dacladeeda wuxuu ku soo koray region park wuxuu ka yimid guriyada dawladeed marka kuma xirna meesha aad degan tahay se waxay ku xiran tahay wadada aad u mari lahayd meesha joogto dad baa yaqaano ninkii hore ahaan jiray wasiirka khaarajiga ee Canada marna ahaa guddoomiyaha ururka liberalka ee Canada Diyan nila dhihi jiro Quebec ka yimid asna wuxuu ku soo koray guryaha dowladda ama la yiraahdo community housing marka community housingka ma aha cilad weyn waxay ka mid tahay meel lagu nool yahay ummadda ku nooshahay waana laga samata bixi karaa dhibaato kasta oo jirto haddaanu gacmaha isqabsanno oo aan nahay communities caawiyo kulankan ayaa loo qabtay si ay dhalinyarada Soomaaliyeed kuba waxbartay ay ugu daydaan kuba yaryarka ah kulankan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan isla markaana inta badan u badan waalidiinta caruurta ay dhashay waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana in muddo ay kulankan qaban qaabinayeen ujeedada kulankan labaad ee loo qabtay ayaa waxay tahay inay dhalinyarada haysta shaqooyinka wanaagsan ay u muujiyaan inay ayagana tan oo kale ay gaari karaan dhalinyarada yaryarka isla markaana soo baxaya dad fara badan ayaa arintaas kala sheekaystay Faisal Hassan waa musharax ka tartamaya xaafada York South Western isla markaana xaafada wali aan deganahay waxa uu sharaxan yahay baarlamaanka gobolka Ontario Queens Park Faisal waa nin Soomaali isla markaana aad u furfuran marar badan waxa la arkaa asagoo jukeynayo guryaha dadka Soomaaliyeed ee degan iyo kuba ajnabiga ah Faisal shirkan baad ka soo qayb gashay dhalinyarada Soomaaliyeed loo qabtay oo ay ururka Today soo qaban qaabiyeen ma isleedahay boqolaal shir oo noocaan oo kala Soomaalidu u baahan tahay aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro intaa leeg amaanta in halkan isugu keeno iyagoo ma garanaysaa runtii waxyaabo fara badan ay ka faa'iideysanayaan maalinta waqtiguna ay tahay maalin dadku ay nasanayaan ciyaalku wuxuu baahan yihiin barnaamaha sidan oo kale in la kobciyo waxaan rajaynaynaa inaan iskuulada laftigooda aan u furno maxaa yeelay iskuulladu waa inay noqdaan meel ay ku kulmaan oo maaragtay marka iskuulku uu xiran yahay maanta oo kale halkan oo kale wax laga yaabaa inay lacag ku tahay kharash ay ku tahay laakiin waxaan rajaynaynaa haddaan dowladda maaragtay aan ku guuleysano inaan u fududeyno inay maaragtay xarumaha iskuulada laftigooda waxyaabaha kale ay ku qabsadaan marka ciyaalka in la mashquuliyo oo ay maaragtay wax ay bartaan maskaxdooda laga shaqeysiyo waa mid aad u wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay caruur intaa leeg maatalkan isugu yimaadaan Faisal waayadan dambe Soomaalida sawir wanaagsan lagama bixinayn ururka Today ayaa maanta wuxuu soo qaban qaabiyay shirkan aad u jeeda dhalinyarada la isugu keenay inta badan dhalinyarada ma jecla meelaha ay Soomaalida isugu timaado maxay isleedahay maanta kororsa shirkan waa laga kororsaday wax badan baa laga kororsan karay maxaa yeelay waa in horta dadaalku waa in la sii xoojiyaa dabcan waxa weeyaan maanta laftigeedu waa mid maalin farxad noole maxaa yeelay caruur intaa la eg oo maalin nasasho ah waalidiintoodiina maaragtay la socdaan oo maaragtay ay dadaalayaan ururkan sidii maaragtay ay u gacansiin lahaayeen ay u gaad garayn lahaayeen waxyaabo fara badan oo hadda la barayana way jiraan oo workshopyo fara badan ayaa loo sameynayaa marka wax lagu farxo runtii loona baahan yahay in la dhiirrigeliyo lana taageero aniguna waxa maaragtay aan ku dadaalayaa sidaan garbusin lahaa waa tahay xanaan oo ah gabar Soomaaliyeed isla markaana deganeed magaalada Toronto ee dalka Canada ayaan wax ka weydiiyay tusaale ahaan maadaama ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed isla markaana shaqooyinkan wan wanaagsan ku haysta magaalada Toronto oo ay kasoo qayb gashay shirkan maanta quruxda badan oo ay sameeyeen ururka Today isla markaana isboortiga ku caan ah xanaan hal iyo laba marka aad fiirisid maanta maxaa laga kororsaday shirkan shirkan waxaa loo talagalay inaan dhalinyarada la tuso inay noqon karaan waxay rabaan inay noqdaan so insha allah inay ku dheeyaan dadka waaweyn oo maanta xafladan joogaan oo shaqadooda u kala helaan oo insha allah iskuulka ku dadaalaan sida oo dabaatada oo aad ku jiraan insha allah inay ka baxaan ma isleedahay shirkan mid labaad iyo mid saddexaad baa loo baahan yahay ha aadi aadi ugu fiican yahay insha allah ina ilmaha dhalinyaradan in la soo wado waan aniga gabdho badan aan ay la joogin gabdho oo banooniga aan tabaqo so insha allah aad xaflad kale la sameeyo insha allah waan keenaa gabdhaha Cali Maxamed Cali oo aad sidaad la socotaan waxbarashada hore ugu hadli jiray ayaa maanta shirkan ka soo qayb galay Cali sidoo kale waa musharrax u tartamaya trustee asaga noo sheegi doona xaafada uu ka tartamayo waxa ku qaaday waxa uu jecel yahay balse marka hore aan ku hormaro ujeedada shirkan uu ka soo qayb galay maanta dhalinyarada loo qabtay
مهد عربي وما سنتا ديجا يو تلفزيون كبا سدا او غسا قيب غشان ان هورمارينتا كوميونيتيغا مركا برنامج كا او جيدان مانتا و خوكو سابسان ان لا ديري غليو ان داليارادا سوماليد ييدركا جيلالكا سو كعايا سببتنا اي تاهي مادام ديباتوينكي ديلكي وخي اي تيرادو اد او باتين او كوميونيتيغا فيس غارينايو ديب اد او تيرا بدن سي ارينكاس واخ لوغا قبان لها مركا داليارادا سو قبا قابسي وخي اسكو سو دوبردين ان داليارادي سوماليد اي واخ بارتاي اي اقونتا لهيد اي كو فايدين ليت كو ايديرا ان لا سو كينو اي اسبرتان اي ورك sameeyaan sida hadda u jeedid workshop quruxda badan ku saabsan maxalla personal development taas oo ah wax ciyaalka loogu gogol xaraayo inay wax barashada iyo nolosha wadankaanba ay aad ugu horumaraan community gana uu noqdo community meel ka soo bax ka sii baxa in sad la socoto in Soomaalida waayahan dambo cali oo xaaladaheeda ma fiicnay in marka shirkan maanta dhalinyaradii la rabay kamay soo qayb galin sidan dareemayno oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo kuwa criminalka ama kuwa dhibaatooyinka ku jira ama kuwa jidadka istaaga waxa ka soo qayb gala kuwa cusub laakiin fariimaha TV-ga dadka ay u marinayaan amba aad isleedaha maanta way ka dhiman tahay waa maxay arrimaha isleedaha waa ka dhiman tahay waxa weeye in dhalinyaradaas u baahan dhibku weyn u gaaray u baahan in la sidii loo soo jiidi lahaa tan waa bilow fiican oo ah dhalinyarada inay isu timid isarkaan isbartaan ayaga dhexdooda ay wax isu qabtaan marka fariinta aan u direyno community waxa weeye waalidiinta gaar ahaan iyo dadka community leaders-ka in dhalinyaradaas intay raadiyaan xataa loogu tago meelahooda workshop-yadan oo kalena loogu qabto xaafad kasta oo magaalada Toronto ka tirsan si dadka ay uga soo faa'iideystaan marka waa arrin bilow ah waa bilow aad u fiican community-gan aan rajaynayn inuu wax badan ku soo kordhin doono su'aash ku saabsan mahadow in maxalli ahda in doorashooyinka soo socda iyo tarsiga taas waxaa bilaabanaysa may inta may ka horeysa lagama sii hadli karo si public ah laakiin waa arrin aan ku tala jiro oo insha Allah taala may aan registrain doono aan noqon doono tarsi u rangareyn doono Ethiopia North su'aal ma isleedahay cod wanaagsan Soomaalida ka heli doonta cali community-gan Soomaalida hadda sidii hore ma aha waa communities ku midaysan soo kacay soo dhaqaaqay marka derbi kasta waajibinayna insha Allah waana ku guuleysan doonaa doorashada waxaan u baahanahay in community-gu ay hal vision yeeshaan hal qofna isugu tagaan in anigu ah Cali Maxamed Cali waxaan ahay candidate-ka markaas election-ka u furmo noqon doona aad baa maasanta maad iyo nur oo kamida in gabdhaha dhalinyarada isla markaana saxafiinta ka shaqeeya magaalada Toronto ee dalka Canada ayaan kula kulmo inta ay hooshaan socotay in inta ay hooshaan socotay deeqo maxaa laga kororsaday runtii wax badan baa laga kororsaday mahad markii hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay Universal TV aad iyo aad baa u mahadsan tihiin adiga hormuud waa ka tahay adiga iyo kambaniga Universal TV meeshaan runtii waxyaabaha aan ka aragna waxa weeyaan programkan oo aad iyo aad loogu talagalay dhalinyarta loogu talagalay dhalinyaro hore wax u soo baratay ama soo qalin jabisay oo u faa'iideynayso dhalinyarada hadda soo barbaarayo marka waa wax aan horo u arkin Toronto laakiin u baahanahay baahideena runtii la dareemayo aad iyo aadna waan aad iyo aad baa uga mahadnaqaya ururka iyo gudigii qaybtan soo qabanqaan taqoy ma isleedahay in hooyo tahay gabar saxafiyad tahay magaalada ka shaqeysa dhalinyarada sidaad aragtay maan dad badan ba halkan ka soo qayb galay qaarna shaqeeya qaarna aan shaqeyn walow sidii loogu talagalay barnaamijku u sanahayn dhalinyarada dhibaatooyin ka haysta sidee baad isleedahay aragtay ahaan marka aad fiirisid in waa looga bixi karaa dhibaatan haysata dhibaatadan haysta waxaa looga bixi karaa runtii waa ogtahay Toronto sidaan ula socono mahado oo waliba barnaamijyo badan aad ka sameeyso oo waliba ku qayb weyn ka qaadato dhibka aan maanta haysano saano kala looga bixi karaa cunugu markuu yar yahay la gacan qabanaya warabarway maxaa ka fiican caruurtaadii iyo mirahaagii aad horey ma aragtay u soo beeratay ama dhalinyaradii soo qalin jabiyay oo gacan qabanayo iyo waalidkii waalid badan baa joogo dad badan baa isku yimaaday marka programyashan ummada Soomaaliyeed Toronto degan waxaan leeyahay qayb weyn ka qaata oo ma aha markii ugu horeysay laakiin waa wax taxana sii noqonayo ururka today oo inta badan aan banooliga ku caana ayaa barnaamijkan soo qaban qaabiyay oo ay hormuud ka yihiin dad aad u fara badanna way ka soo qayb galeen tusaale ahaan marka aad eegtid habka maanta dhalinyarada inkastoo haddana maxaa maanta la dhihi karaa hal iyo labo barnaamijkan waa laga kororsan karaa mase yahay mid noqon doona mid taxana runtii ururka saa u tiray mahado
urka today runtii een sports kan uga barana waa runtaa laakiin inay keenan barnaamij ah cunugu haduu dambi galo cunugu dambi uu galaya qof bil aadana anagu dhan carruur aan soo ahayn anagu dhan dhalinyaro waa soo ahayn qofku bil aadanku markuu dib galo buu ka wax ka bartaa qof meel iska fadhiyo dibna ma arkayo dibno een ma dareemayo sida aduu biril uu dib ku dhaco sida uga baxsado laakiin in een qof hore dibka u soo arkay een struggle soo maray inuu ma aragtay uu faa'iideeyo dhalinyaradeena yar ama caruurteena ama jiilka dambe oo ma aragtay waddankan ku koriyo runtii baa wax muhiim ah today aad baan uga mahadcelinaynaa ururka today een sidii haddoo kale Universal TV iyo barnaamijyada ay runtii een ummadda u soo bandhigayo inay maanta goobtaan quruxda badan si kastaba ha ahaatee shirkan ayaa noqonaya inta la xasuusinayo shirkii ugu horreeyay meel fagaaraha la isugu keeno dhalinyarada Soomaaliyeed si foolka fool ah isuna soo hor fariisan shirkan hadduu uu miro dhalo ururka today ayaa noqonaya kuwa baaldahaba ka gala bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto oo waayadan sawirro xunxun laga bixinayay kadib markii ay halkan ku dhinteen dhalinyaro fara badan isla markaana ku dhashay magaalada Toronto qaarna ay ku koreen mahad carab oo cali telefishinka Universal magaalada Toronto ee dalka